ninkii la yiraahdo Khaliil ee taliyaha baryaha la sheegayo Umar Dinish waa tuugo. Waxa ay ka mid tahay dadka xaafadda Buulo Maxay ee degmada Kaaraan iyada iyo qaar kale oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka cabanaya burburin lagu sameeyay guryo ay deganaayeen in ka badan 20 sano oo uu sheegtay mid ka mid ah dadka deegaanka. Qaybtood ayaa sheegay in caruurtii lagu dhalay ay caruur ku dhaleen, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin burburinta guryihii ay deganaayeen oo mar un ay ka war heleen iyada oo ka tara biilo lagu burburinayo. maalin jimcaad xabiis dowlo oo furan ma jirto. Waxa ay noogu soo gashadeen ee noogu yimideen waa qabiil, waa shaydaannimo, waa shaatiigishiiaaadeeyo ilmahayni caruurtayna warbahaahinkayn caruurtii aanan arka muli meel kuma sheego jeenkada inay ku hoos jiraan iyo inay bakti la carareen ma sheegi karo. Xoolo bahaahin hoogeed way ku duugeen waa laga soo qoray dukumiintigiisaga habla lahay adduunyada ilaahay lacagta cidna baabi'isay iyo ilaahay kuba sabadiiday ciddiina xakuntay ma naqaano dadkii shalay arrintaas ka dambeeya maalin jimca ah oo yoomul jimca ah ee cid shaqaysa ahoo iyo dowlad shaqaysa ahoo iyadoon jirin ayaa magacii dowladda iyo shaatigii dowladdana lagu baabi'iyey. Haddii aan hurtada ka soo kacnay hadli maagdana waxaa afka noola geliyay xabado waxaa noo geliyay waa dowladda guddoomiye ma sahli afka kaara midka kaleeta waxaa waa cumar firish waxa wax soo dir waa gobol. Gobolkan noo soo dir shan degma ale moogii afka kaaraana wax nooma galo liibaashidana wax nooma galo nimankana soo dira waa ninka la yiraaho cumar firi shantan degma asaxu oonu soo aadaa waxaana soo aada waa shan deg maahi la firi waxaa codsahaa madaxweyne cabdiraahi farmaajo madaxweysa u weyn waxaa ku xag xasan cali kayre inay naga soo gaaraan arrintan dhibkeen dhibkan inay naga soo gaaraan saraakiisha mawdinka inay naga soo gaaraan arrintan waxaan ku codsahaynaa inay naga qabtaan waxaan nin alcaan la yidhaahaan heysta macala alcaan la yidhaaha oo qubays oo daawud aan la heysto aan la heysto na qubays oo daawud aan la heysto oo cumar finish laftiisa waxaana loo soo adeegsaday waa ilma adeer oo nin le waayla tahay dadweynaha meeshaan dhooban ee hantidoodii la burburiyey ee guryahoodii la jajabiyey ee hantidi maguurta u dhextiiliyey wax walba la bere la qaystay ee dukumentigaana wadanaayiri la jeexjeexa gobolla dab la qabadsiiyey waxaan u sheegaynaa dowladda dalka ka jirta hadday tahay madaxweynaha hadday tahay ra-iisul wasaaraha waxa dhacay wax la arkay ama la maqla maaha. Shacab deganaayay 40 sano ama ka badan 50 sano ee guryahoodi muka la dhigay ee hantiyay la burbushay ee aan loo keenin wax digniina oo aan la dhihin ka guura oo aan la dhihin jeebkusoosan aan la dhihin ee ilmihii iyo naagii dadkii maatahay baalo lagu qaadaa ka dhabda meeshaan ummaddaana waa dayee shaatiyaan oo ku dhacaa. Hadda waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed shaatiga ay dadka lagu dhacaayo niyo soo gashada uu leeyahay hebela adeerkeeya waxaan rabnaa inay ogaato inay tilaab ka qaaddo. Waxaan arki jirnay maaha dowladii maxamed siyaadaan la soo shaqeeyey weliga waxaan arkaa waxaan arki jiraa maaha shalaano waaya amarna la siiya ma jirto xusri naga yimid ma jirto arkin naga warqabo ma jiro islaanima hadda ay jirto cumar maxamuud maxamed xilka anaga u noo saaran yahay dadweynaho mas-uul ka yahay waxaan ka rabnaa in uu naga qabto waxaan haqaa oo sabra loogaa la tuuray sabra loogaa la tuuray asaa la yidhi maxamed siyaad sabra loogiisa ma jirto waxaa qaada karna maaha dhulkaan deganaha maxamed siyaada cabray
kuma cusba dadka danyarta ah ee Muqdisho in ay arkaan burburin ku socota guryihii ay deganaayeen, iyada oo koox ama qof ka mid ah dadka awoodda iyo dhaqaalaha saaxiibka u ah ay sheeganayaan boosaskii ay deganaayeen. عمر يوسف محمد، راديو تلفزيون كاسيتي، مقدشو.